wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan waddanka Sweden ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool, isagoo dhinaca kalena kala qayb galay munaasabadda toddobaadka xorriyadda oo waddankaasi lagu qabtay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xasan Xudayfi ayaa warkaasi Sweden inooga soo diray. وفدي هو جامنا يا وزير كامل جودها قرن كجمهورية فدرال كصومال يا مدن محمد أبو كرس لو دعالة أو نكمل ذي هاي تريا واحدة سعدال كي جنسية ذها أكون محمد آذان جمعالة كوفي أو بريها سعدال شق كوجو غي ودن كي سويد أنا أي جالية الصومالية كرقب جل حفلة سكوجر تي سود وين يا دبال دقة تضبط كجوفني مذا تاس ورقب تي مقالة ستوكهولم munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo bandhigay khudbooyin isugu jiray halkankii gobnimadoonka Soomaaliyeed iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wasiirka amniga mudane Ducaale oo jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Sweden soo gaarsiiyey salaan uu ka waday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Xasan Cali Qeyre, isagoo dhinaca kalena goobta ku soo bandhigay waxqabadka iyo horumarada muuqda oo ay dowladdu ku tallaabsatay iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay daantooda ay muujiyaan. waxaa ogaataan 26ka juun iyo 1da luulyo waa maalin taariikh aan marna la loobi karin, sababtoo ah waxaa ogaataan dad badan oo Soomaali ah, hooyaasheena aabayaasheena ayaa ku nafwaayey, xoolo badanaa ku baxay si aan annaga maanta xor u noqono, aan ugu miis ugu xirunno. Marka waxaan rabnaa qolo walbo, jiil walbo, meel bay gaarsiisaa. Madaxtinimada ama adduunka ku noolnahay waa qor isku dhiib. xilkan waa meerto, maalinba qof baa joogo. Maanta anaga wasiirka amniga shalay ma ahan saadaman qof kale aan noqon doono, saakuun qof kale aan noqon doono. Marka dhammaan waxaan mas-uul ka nahay ummaddan ka nimid Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa caruurteena waa la socotaan 175 dhalinyaro u badan yihiin. Dhalinyaradaas qaarkood dhibaataysan qurbaha ee ka ku tahay Sweden, sidoo kale adduunka daafadiisa ee waddankeena Soomaaliya waxa dhibay ama qarax sameynayo waa dad ka yar 30 sano da'dooda ka yar tahay. Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo goobta ka hadlay ayaa si gaar ugu duceeyay calankeena sharafta badan. oo calankeena waa aragteen oo waxyaabo badan oo xabasha ah ayuu qabaa, waana ogtihiin adunku ma rabo inaan sii dhex galo. Marka Allah ayuu calankeenu cimriguusuna raago, ciidankiisu adkaado, cid kasta oo la calowdana cagta hoosti ahaato. Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda. Waxaan ku hadlayaa magaca jaaliyadda Stockholm. Waxaan ku leenahay maaragta waxaan kugu soo dhaweynaynaa farxad iyo reyn iyo wanaag adiga iyo wafdigaaga. runtii markaan isu sheegno isma weydiinayno calaashaan, maanta isweydiis ma laha. mudane Ducaale wuxuu qabtay runtii inta kalaankiisa ah maasha allah tabaaraka allah, inkastoo maaragta qofka bini aadamka ay fiican tahay waxa uu qabtay in loo qiro. maalin weyn waaye, ciid wanaagsan, ciiddaas oo kulmisay dhammaan soomaalida inta fadhida. waxaana leeyahay waxa keliya aan ku kulmi karnaa ama wax weyn ku noqon karnaa midnimada tan iyo mid ka mid ah. waxaan leeyahay soo dhowo wasiir, waa maalin weyn aan ciidno. maxaa wasiir walaal, waan kusoo dhaweynaynaa walaaltinimadan ku qabna, waan kugu soo dhaweynaynaa farxad iyo gacna furan baan kugu soo dhaweynaynaa. dhibka aada hortaagan tahay iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed nafteeda aada u hortaagan tahay ayaan kugu soo dhaweynaynaa. dheelmataanka dartan lagu dheelmanaysa habeen walbaan kugu soo dhaweynaynaa. dhiiggaaga u horay u huraysa cadowga ummadda Soomaaliyeed kusoo duul dartiisa ayaan kugu soo dhaweynaynaa. soo dhowo mudan wasiir. waa maalin muxuu ay qaali ah kulanka caawa kula kulmaynaa 1da luulyo waxay leedahay macno gaar ah leedahay. marka maalintaasi waa maalinta muxuu ahaayey kaca Soomaaliyeed, waa maalinta aynu isweydiinayno maxaa inoo qabsoomay iyo maxaa inoo qabsoomi doona. guud ahaan munaasabadan oo isugu jirtay xuska toddobaadka gobonimada iyo soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga qaranka ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Cabdiraxmaan Xudayfi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.